أركني والحقيقة. حيسي حيسي حاشك قرصوني هلك تحسونا الحقيقة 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 ويا حبتو ميشيتا برنامج كعاوة عن كهضلي وحو نغنية لابا قضب وهذا مهمة قضب وحو ويان بدوميها كلها وكل هذا عصب إلى دورتي مدن عبد الرزاق خليف او درب دريقي خلاحظي مركان ايقو فعل كيسة ايو رئيس كيسي كوات او بربريقت ايو نعد عبادين كبوحي وقضبك قضبك اللبات وحاو نغون ايا تلو عانكو سو تشيدين ايو كبرير ايو انش ايقان تي لقاق ايلنشري لو باهن يو حلق ايدي تحي ومان تلو باهن يحي لبادا قضب ayaan ka hadlayaa qodobka koowaad aan ku horeeyay biyahan arkay buurinin biyahan dushooda arkayo hoostooda waa hubo hubi irid kan arkayna ilka kaba soo jeedan baan laga haya abdursaq khalif dadda iyo bilowgiisa khaladaadka badan uu ka muuqdo waxa iga muuqataa inaan waxa ay ninkii golahan isku wadi lahaa waqligeedii aanu ka muuqan hadaan taabtan qodobeyo agrisaa qalif waxa loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada 28 ka xubnood ee kala afkaarta ee kala magacyada ee kala wajiyada ee midu milahay ilaahay si waa burtay inuu gudoomiye uu ahaado ayaa loo doortay isagoo noqday gudoomiyihii golaha wakiilada ayuu ka jeclaaday inuu noqdo gudoomiyaha isbahaysiga oo 40 xubnood ee uu codeeyay uu gudoomiye u noqdo taasoo ka jeclaaday inuu 28 xubnood xukumo oo uu kursiga saddexaad ee qaranka uu noqdo xubin ka mid ah wuxuu ka jeclaaday kala bad inu gudoomiyo noqdo waxaanu garan waayay inta uu gartay maayarka caasimada oo degmo maayar u ah waamir subhanallah in ninkii kursiga saddexaad aynu ku wadnay uu garan waayo dariiqii saxda ahaa ama sidii saxda ahayd oo uu garto maayarkii caasimada ogaalkii ama sidaan wararka ku helayo waxa la dhaabay iskuul meel lama wada joogto waxna uma kala qarsoona wararka sidaan ku helayo cabdikariin axmed mooge oo maayarka caasimada waxa lagu soo casuumay xafladihii qaybta ahaa ee lagu kala qaybinayay xubnaha golaha wakiilada ee gudoonkooda cabdirasaaq u noqday ayaa lagu casuumay inuu kasoo qayb galo oo isbahaysiya iyo xisbiyo laga dhigay xubnihii golaha wakiilada uu ka cudur daartay maayarku sidaan war ku hayo oo wuxuu yidhi maayarkii caasimadan maanta ahay haddaan xisbi ka soo baxay oon xisbi ahaa dee maanta xisbi mayhi waxaan u ahay maayar dadkii kale afkaarta ahaa kale xisbiyada ahaa marka uu ka cudur daartay inuu ka dhex muuqdo meel dadka lagu kala qaybinayo intaa uu gartay inankaasi ayuu garan waayey cabdirasaaq khaliif oo aynu ku wadno kursiga saddexaad ee qaranka u sarreeya inuu yahay xubintii loo doortay waa nasiib darro iyo isagoo oo iskhasaareeyey oo cid kale aan wax yeelin because wuxuu luus gareeyey kala badh golihiisii oo uu saki geliyey bilow ah wixii lagu soo ololeeyey iyo qaybsanaantii doorashada horteed ayuu ka dhigay mid sii soconaysa oo caadi ah isagoo oo guulaystay oo gudoomiyihii golaha noqday waana caqli darro iyo garasho la-aan arrintaas cid aan lafihiisa ahaynna uu wax ku yeelayaana waloona jirin
ولو عيب اي كتهي قرنك دورشوينك وناكسنا كان عين ايه دورشدي سوشت كانت كان عضي ايه تي دنبئي اللي ودا داوني يسنا لغو دورتا اي كان عضي ايو عيبانية عيب بانو هدي اللي كورونيا هاي اسو تشيدي دلك دورشد او ناكسن عد السورة قلسي ومدحوينها قرنك اي حكومتها ومسؤولك كي يوصرها إذا فرقين ويدي إيه عدالة دخلتي تورد هاي دي مدحوين هيدا وكو أمانا وما الدور ده من وقتي عالم كورد موقي عربي عجب أما قال يا إسلام أما عدك السلوط داوني سوى حكت سومان لان هيسا وي أكتي دورد سومان لان ما أنت ترتاي مدحوين هيدو إنا يهين غار هدي قال لكورون هاي ديمقراطية دا إيا عدالة دلو يلالن إيا أو لآن تود آن عيد عدين دور شاق رحض بطن إيه مروال بايق لقوليست هذا نصه نقضه عبد الرساق عبد الرساق هل كا عن فسيمي وحكوك القيبي قريه سي وكيل لده اقدون كووها ايو برد قدون نقضه وانا تلاب قلدن او قاضي او دن برسن دون تيساق قضب كلابات عبد الرساق ايغا مغدا قلت كيسو waxa weeyaan wareysigii oo siiyay dhawaan Universal TV ee uu wareysanayay Cabdisalaan Hereri oo uu ka muuqday qaladaad badan iyo dhacdhac badan oo khibrad la'aan iyo waayarnimo la'aan ay ka muuqato Cabdirsaaq wareysigiisa waxa ka buuxa inuu Soomaaliland taariikhdeedii been ka sheegayo inuu caayayo inuu deegaankii uu ka soo jeeday oo deegaan ballaaran een hadii aan la ku rooyo wax u dhimaayo een waxyaabo badan oo aan run ahayn ayuu ku hadlay waxaanu nuxurka hadalkiisu ahaa inuu Cabdirsaaq iska dhigay in dul baahanta isaga ka bilaabmo isaga ku dhamaado een xubnaha ay baarlamaanka nimanka ka heleena waa lix marka beeshaada la eego halka markii hore tira aad uga badan ay lahaayeen waxaan jeegtay inaad adigu tahay ee murashax markii aad hadlaysay een beesha iyo Soomaaliland inteeda kale isku soo jiidi kara maadaama xil dhibaanada ama tirada ay ka heleen baarlamaanka ay aad uga liidatay intii hore sideebay ku dhacaysaa in markaad sidaas sheegtaad soo jiido waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay tusaale ahaan ku soo qaato madaxda dhaqanka reerku marka laga reebo hal nin way ka maqan yihiin Soomaaliland gabigooda way ka maqan yihiin marka la eego dadka intellectualka ahaa ama aqoonta lahaa way ka maqan yihiin dadka jooga ee inta badan xilal ka qabtaana ma aha dadkii mateli lahaa deegaanka iyo dadka in kuwa aduun ku jirtaa gudoomiye dabcan kamid baan noqonaya taaso mar subhanallah ah Soomaaliland taariikhdeedii ayuu garab maray oo been ka sheegay bilow ugu 1990kii shirarkii Soomaaliland lagu dhisay ee meelaha kala duwan ka dhacay ee Burca iyo Buurama iyo iyo kuwii nabadaynta meel walba ka dhacay qayb bay ka ahayn deegaankiisu hal doorkii deegaanka dhulbaantay oo hoggaamiye dhaqameed iyo siyaasiyiin ba leh ayaa qayb ka ahaa dhismaha Soomaaliland oo meel kastaba gobto ka ahaa oo ka khibrad badan oo ka aqoon badan oo ka taariikh badan inta waxaa si dhacayna Cabdirsaaq dhulka uu joogay oo wax rag kale soo bisleeyeen oo maraaxil la soo mareen oo ay soo gaarsiiyeen heer laascaanood maanta doorasho one man one vote ka dhacdo oo isagu ku soo baxay ayuu ka dhigay barkumataal iyo wax maanta bilaabmaya oo isagu uu bilow u yahay oo isagu uu yahay kii haddii aan la ku rooyay ugu horreeyay ayuu ka dhigay waxa uu ilaabay Cabdirsaaq kursiga maanta uu la wareegay ninka uu kala wareegaya inuu deegaankiisa yahay oo ay meel ka soo wada jeedaan wuu ilaabay aqligiisa tusi waaye waxa uu ilaabay raggii qiimaha badnaa ee garaadada lahaa ee siyaasiyiinta lahaa ee Soomaaliland meel kasta oo lagu dhisayay taagnaa ee tacabka badan geliyey oo barkood ay allaysteeritoodii noqotay badna ay nool yihiin waxa uu ilaabay garaadadii waxa uu ilaabay siyaasiyiintii waaweynayd ee naftooda u hurtay
ee ku gudub gashay ee dagaalka uu gashay ee lagu bedeli gaaray aan ka xusi karo ilaahay naxariistiisa shana dhamaantood ka waraabiyay ee qaybi siyaasi qaybi oo gudoomiyihii golaha wakiilada Soomaaliland ahaan jiray ee siyaasi weynaa fagaare oo wasiirka kharajiga oo tacabada Soomaaliland galiyay ahaa oo in badan u ololeeyay in Soomaaliland dowlad noqoto iyo dal gaar ah faadadan cadde oo guntiga dhisa saga xidhay u xidhay oo dagaalkii ka qayb galay ku soconayay ilaahay naxariistiisa ka waraabiyay oo wasiir Soomaaliland soo maray ahaa iyo siyaasi weyn oo caan ka Soomaaliland oo daacad oo hadal furan wallahi niyadeeda kuma soo dhicin habeenayna Soomaaliland ka tago xudun baan joogay xudunna waa Soomaaliland ciidamadii qarankan wada joognay maamulkii baan wada joognay niyadeeda kuma soo dhicin waxaan filayaa inaanan ku soo dhacaynin inaan Soomaaliland ka tago ayuu ilaabay cali sandullaan ka xusi karaa haddii alla kuu ree faratoonka maanta nool baan ka xusi karaa saliman cali kooraan ka xusi karaa haddii alla kuu run yahay indho indho dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta soo taagnaa oo dhismaha dowladda Soomaaliland meel kastaba gobjoog u ahaa iyo golaha guurtida ayaan ka xusi karaa in badan baan ilaabayaa oo ka cudurdaranaya raggaan ilaabay ee kuwa dhintay iyo kuwa nool baleh laakiin waxaan tusayaa in rag badan oo tacab geliyay dalka oo ilaa maalintaas soo taagnaa uu taariikhdoodii xaqirayo cabdirasaaq khaliif cabdirasaaq khaliif waxaan u sheegayaa in deegaankiisu maraaxil badan soo maray oo mar buudlaan xukumaysay kuwii ka saaray ee buudlaan ka xoreeyey iyo meelo badan oo kaleba ee difaacayay qaranka ee maanta boorderka jooga ee xuduudda jooga maanta u muuqata garoowe inuu ilaabay oo taariikhdoodii meesha ka saaray waxaa hubaal ah inuu cabdirasaaq khaliif markuu ganacsiga iyo haddii alla kuu roon yahay siyaasadda soomaali weyn iyo surwaalgaabta uu ku jiro intii uu ku mashquulsanaa in rag ku mashquulsanaayeen dhismaha jamhuuriyadda Soomaaliland deegaankiisa ka midi oo uu isagu maanta ka mid yahay kuwa la xoreeyey ayaanu sheegaya degmada Laascaanood ama gobolka Soole maanta laga soo doortay cabdirasaaq weyn ogeyn markii buudlaan laga saaray xaaladda ku jirtay iyo tamaanta ku jirta faraqa u dhexeeya nin walo caqli waa garanaya nimcada iyo barwaaqaha iyo baradhaha ay gaadhay Laascaanood waxay ku gaadhay nabad iyo horumar iyo horumarka Soomaaliland ka socda oo ay qaybteedii haddii alla kuu roon yahay da-ay ka muuqato isbedelka intaa leeg iyo kobaca intaa leeg iyo ee kordhayay ee ay ka muuqato deegaankiisa iyo guud ahaan dalka ayuu xaqiray oo uu ka been sheegay waxaan u sheegayaa cabdirasaaq khaliif isagoo cusub oo golaha ku cusub oon weli guddiyadii dhisin inuu durba dariiqii ka leexday cabdirasaaq waa lagu tuunsan yahay dadka Soomaaliland ilaarsanaya ee caqliga lehi way ku tuunsan yihiin inuu mado badani ku sugayaan way kaa dhur sugayaan isha lagugu hayaa dariiqii durba waad ka leexatay inaad ka leexatayna waanu kuu sheegaynaa indhaha in lagugu hayaanu kuu sheegaynaa Soomaaliland ma aha siyaasadeedu mid baarlamaanku xukumo waan kugu celinayaa adiga iyo kuwa kale ee nafku moodaya waan kuu sheegayaa baarlamaanka boolasiga Soomaaliland siyaasada taalla mid baarlamaan xukumo maaha madaxweynaha xukuma hay-adda ugu sarreysa kale waa golaha guurtida waxba kama bedeli kara baarlamaanku qasab bay ku tahay nin kastoo baarlamaanku inuu la shaqeeyo xukuumadda yaa bay lagu sheegay haddii baarlamaanka guddoonkiisu wax tarayo oo dabaaldegana ku jirtaane ee aan caqliga ku fadhiyin ee aan maskaxda ballaaran ku fadhiyin ayaa run moodaysaan dee cabdiraxmaan bashale kursiga ka degay oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ahna guddoomiyihii xisbiga watani ahna musharaxii xisbiga watani muxuu soo kordhiyay muxuu yahay waxa adigu aad soo kordhinaysa kaas soo kordhin waaye xisbigu waa kii Soomaaliland waa tii
maxaa isbedelay durbaanka la garaacayo ee beenta ah ee xaawalayda iyo masaakiinta iyo maatidu habar yeer guulayso kuu qaadayaan. yaad ku qoslaysaa iga walowna meel ku gaarsiini. Wuxuunbu la mid yahay dumarkii cabdiraxmaan keega u googoynaya ee keega afka u gelinaya ee u mushaxaradayay iyo kuwii lahaa biljamka ugu tagay ee tunka u salaaxayee lahaa madaxweynaha garxasiska iliya cawribala awl ahaa isna ku qosliyey. Waxaan leeyahay war siyaasaddii waa ceebayseen oo waxaa ka dhigteen wax maatadu ku batalaqsanayso oo wax waliba ku hadlaya lagu hadlayo ee u soo noqda oo niman majuura oo siyaasiyiina oo wax u kala soocan yihiin oo aanay dumarku iyo caruurta iyo maatadu ku ciyaarin noqda oo dariiqiina garta ayaan idin leeyahay. Halkaas waa qodobkaas khaladkooda aan taabsiinayo ayaa cabdirasaaq iyo kooxdiisa ayaan kaga baxaya. Waxaan u gelayaa sidaan horeba u sheegay, jeegaantii in lasoo celiyo waa laga maarmaan. Sheegaantu khasaare iyo faa'iidaba way lahayd. Xisbiga kulmiye ayaana ku dhisnayd. Khasaareheed iyo faa'iidada baan ugu waan qiimeynaya, waan garanaya. Khasaareheedu waxa weeyaan in loo arko in laba reer isu dhiibdhiibayaan oo taas ay qalad tahay, waa khasaareheeda. Faa'iidadeeduna waxa weeyaan in Somaliland ay ilaashanayeen oo aqlabiyadii Soomaaliland ilaashanaysa oo difaacanaysa oo isku xidhan ay ahaayeen. Horta annagu waxa weeyaan nimay oo xisbiyaynu u gudubnay bahalka ficilka la yaado habar jeclo lama tuso ficil baana la tuso in dhaweydba wax la yaado garxajis baa boorka laga tumay. Waad ogeydeeno ilaa raggii xamar iyo haddii alabaleeya federaalka huweenaa waa inaan bay is-aaminin ee cafiska aynu dhowaan u fidinay yaa baa garwadeen ka noqday innagayna siyaasaddii hubsan saaxiibkay buubaa iyo taladiisii markay noo muuqatay annaga haddii sahankii federaalku noo muuqdana sheegaantii dib baan ula soo baxnaa ficilkuna cidina noogama dhagsiisa. Marka kursi laga hadlayo qofuulo iyo markii Soomaaliland laga hadlayana Soomaaliland baa noo qiimo badan. Haddii jin xukumayo jin oo waddanka iyagu uu horumarayo oo uu ammaan helayo cadowgiisa iska celinayo jinkaana xukumayaa baan ku qanacsanahay, because waxaanu miisaanka saaraynaa khasaaraha iyo macaashka ama khasaaraha iyo faa'iidada. Sheegaanta kuwii ooyey madaxweynow maanta ka ooyey baan ujeedaa, maanta way u ooyeyaan oo weliba waxay u ooyeyaan Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo buur madow ayay tacsidii sheegaantii hagbadda la fadhiyaan oo ay la barooranayaan qoladayadii mucaaradka sheeganaysay, marna isbahaysiga sheeganaysay, marna magacyada reeraha sheeganaysay ee faraha badnayd. Maadaamay taasi jirto, talada lagaaga baahan yahay maanta ee qarankuna ku badbaadaya, xisbiguna ku guulaysanaya, ayaga kuwa wax kharibayana lagaga adkaanaya, sheegaantii soo celi oo niman kaadhkoodu fayo u yahay oo xaq bay u leeyihiin fayo u yahay oo dalka iyo dadka iyo xisbigaba wax taraya, xisbiga ku wareej oo guddoomiyaha iyo musharaxu labaha kala noqdaan maanta teremka labaad. Waa taladayda, aqbalkeeda xiligama saara in la aqbalo la qaato taladeeda iyo in la qaadan waayo, I don't mind. Laakiin sida aniga ila muuqata waan sheegayaa, igu baaqan mayso, waan sii daynaya, ama ha la qaato ama yaan la qaadan. Talooyinkayga haddii boqolkiiba hal ama laba laga qaato 89-kan ama 99-kan layska tuuro, ogow waan faa'iiday, ma khasaarin. Sidaasaan u sii daynaya. Kol hadda aanay igu jirin nijeclaysi oo aanay igu jirin
in hadii aan la ku rayaan xukursan xeerinaya oo aanay ugu jirin maskab iyo manfacaan xeerinaya waxa la waxay la noqoto ee maankayga soo gala ee aan isla u saxan yahay maadaama wax soconayo oo dhan talaabo talaabo la socdo waan sii deynaya kol hadii jeegaantii laga barooranayay maanta loo barooranayo talada lagu badbaadayay lagu baxsanayay ee shaqaynaysa ee dalka faa'iidadii waa jeegaantii oo la soo celiyo ha la soo celiyo bahashi kala laaban kala leexan mayna soo laabo baa lunayna soo laabo halay baasha la soo celiyo oo xisbiga muxaafidka musharax iyo gudoonka la kala qaado dagaalka qayb ka noqonaysa guusha qayb ka noqonaysa rag badan baa waxaan kuula wadnu istaagayaan hadday taasi dhacdo oo maanta sacabka been ku raacaya qaar badan oo qaar cidlo wareegaya sii weheshanayaana waa loo quusgoynaya markaa taladaana ku darsamaan leh inay ka mid tahay hadii aan la kuuran waxyaaba lagu guusha maantaba waanu haysanaaye laban laabi karaya.